runtii maanta farxad ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee madaxweyne lafta gareen. Runtii wax badan ayuu u qabtay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo inta badan caawada halkan ku daawannay haddii ahaan lahayd xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba. Aniga ka shaqsi ahaan, ka ra'iisul wasaare ahaan, abaal aan la soo koobi karin ayaan u hayaa madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen. Hadday ahaan lahayd xagga odaytinimada, nabadoonnimada iyo siyaasadda oo wax badan ka bartay. Muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar oo aan magaaladan caasimadda ku meel gaarka Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ee Baydhabo aan ka shaqaynayay oo caqabad adag ay iga qabsatay inaan ka fuliyo mashruuc waddooyin 20 kilomitir magaalada gudaheeda ahaa oo cobblestone ama dhagxaanta ahayd, qiimaha ku baxayana uu ahaa 10 milyan. Layii diiday inaan bilaabo. Muddo dheer kadib madaxweyne Cabdicasiis ayaa ii fududeeyay oo aan la soo xiriiray. Mashruucina maanta bilow ayuu taagan yahay. Waanu ku mahadsanyahay madaxweynaha. Madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen, waxaan leeyahay hambalyo bulshada Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay fursad ayaa haysatiin. Runtii hoggaamiye saxa lama helo, haddii la helana shacabka Soomaaliyeed caado lagu yaqaano gacan kuma qabtaan. Marka ka faa'iideysta waqtigu haray oo anigana aan xisaab ula daba taaganahayna, ka faa'iideysta oo barwaaqada iyo horumarka wax kala qabta oona garab istaaga. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo oo si diiran oo ehelnimo, walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo dowladnimo igu soo dhaweeyey magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waa mahadsantihiin. Intaa markan kaga gudbo dalka xilli adag oo abaaro ah oo xasaasi ah ayuu ku jiraa. Nabadoonkii hadday hadlayo malaaqa wuxuu i weydiiyey inaan garab istaagno ka dowlad ahaan, ka dowladda federaal ahaan, sidii aan gacan u siin lahayn dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Runtii Ilaahay ayaa mahad leh oo naga saari kara dhibkan ku jirno, laakiin qiyaasteenna bilaha soo socda oo ah bilo aad u kulul waa January, February iyo March oo xilli jiilaal ah, lagana yaabo abaarta inay sii dheeraato. Waxaa loo baahan yahay isgacan qabsi shacabka Soomaaliyeed, mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba, ay isku gurmadaan, gacanna isku siiyaan. Marka waxaan leeyahay ka dowlad ahaantana waa idin garab taagannahay, sida ugu dhaqsiyaha badan hore waa uga jawaabnay, haddana waa ka jawaabayaa. Waxaana halkan wafdigayga ka mid ahaa wasiiradda gargaarka, wasiirad Qadiijo, oo shir gooni ah la yeelan doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaan u soo leexdo, caawada waa la daalan yahay, waqtigun waa waqti dambe doorashada. Waa run caawada fursad ayaan u haystaa saaxiibaday. Saddex dowlad goboleed ayaa halkan fadhiya, labana way iga maqan tahay. Doorashada waa waajibna wada saaran. Saakeedan ugu dambeysay 4 kursi ayaa lagu doortay Muqdisho oo gobollada waqooyi ay ku doorteen, wayna socotaa doorashada, laakiin sidii la rabay uma socoto. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed anoo fursadan uga faa'iideysanaya saaxiibaday madaxda dowlad goboleedyada in doorashada la dardar geliyo, fadhina ka yeelano sida ugu dhaqsiyaha badan, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegno waqtiga aan ku soo gabagabayn karno. Xaqiiqdii doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyayaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa,
هدو يهي مشرح مدحوينة هدو يهي مشرح حلبان إيو شعبك الصومالي يذبا سببتها دور الشادة ويخيكتي أد أيين أدهضي سادة سعوتينا مركي ويحد داهان ومعنى بيلان مد كويت مد اللغات دلك دقاقي سوء استاغا جناسي واتاغي هي جرجاركي ويتاغي هي وحكستو ويكر ايا لول لالي او هل سويا ان دور شادا دمات مركستو هدى ابارتو غدن بسان جرجار يمعاونا ويديني وحالي ويري دور شادا هل تدجيو لكن صاحي بلاي دولت غبالي ديدا وحان شعبك الصومالي هرتو دعوضة وشيغيا إنان سيدة وقلقصيها بادن دورشادة أن وددجينو ونسيو قنانو إنو سيدة وقلقصيها بادن هدو الله سبحانه وتعالى إدنو فضلا إلى قادة ومسؤولية روبلك اللي يمسارنا وإنو وضا سارنته هدوية عنك باللابو دين عمديك قرقور لفتكرين يمدحوين الداني إلا بد مدحوينو ناقا مقنبا وحان ربا سيدة وقلقصيها بادن دورشادة إنان وبلاونو وندردرقرينو عكتا أنفرنو sidoo ugu dhaqsiyaha badan aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadeyno sida aad saddexdiinaba sheegteen doorashada cabashay leedahay ama sax ahaato ama qalad ahaato waa cabasho waa jiraysa shacabka Soomaaliyeed waxba loo sheegay cabashada gaartay musharaxiinta cabashay sheeganayaan beesha caalamka 24 saac magaalada Muqdisho ay u joogana cabashadaas ayay isoo gudbiyaan way weydiyaan waxaan jecelahay cabashadaas inaan si fadhi ah walaaltanima ah aan ugu xalino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyay haddii ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonaya ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo la furnaana aan ugu jawaabno waxaan idin xasuusinayaa ku cabanaya qaarkood maanta meesha fadhidan ayay shalay fadhiyeen barri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno marka gacan la barkanayo Allaah og maanta waa inaan wax wanaajinna si annagana barri ay wax noogu wanaagsanaadaan maadaama mustaqbalna gunaanadkii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga soo jeediyo hadda ay ku jirto sanad guuradii 1943 ee ciidanka booliska Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed heladooda iyo xaasaskooda meel kasto ay joogan hambalyo insha Allah sanadkan sanadkiisana qeyr ayaa idin rajaynayaa marka aad iyo aad ayaan idin kaga mahadcelinayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed idinkii iyo madaxweynkiin وما سنتهي هدواو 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته